السلام عليكم. مركل سو هذا القادة سردون كموساد إسرائيل يا كران كبساسي دودا وحمركي ممان كوسو دقدقة إن بساسي دودو أيهين كوا آدو قراد بدن هول بدن لقليي آد لو قد دالي كران كودو هير سريحي وين دعدا أو بدن أو السداس هذا بس دا أي سردون كموساد وحشان حبناها عصوب أي قادنا يان ee basaasiyada a sida ay saarteed wax barashada ku jirta uga soo dhaxushaan ay noqodobkaas la fagurno wasaaradda amniga ee Israa'iil oo kaashanaysa wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta ee dalkaas sidoo kale kaashanaysa laanta sirdoonka ee Mossad iyo laanta amniga guud ee Shabak ayaa diyaariyay barnaamij ay ku ogaanayaan ardaydaadka u garaadka badan ama hibooyinka gaarka ah leh ee Yuhuuda isla marka ay ku jiraan dugsiga sareba si ay karaankooda u sii horumariyaan ayna garaadkooda ugaga faa'iidaystaan horumarinta laanta sirdoonka hubkeeda iyo dhanka tiknoolojiyadda iyo dagaalka sibraaniga ah waxay samaysay wasaaradda amaanku barnaamij ay u bixisay awdim oo ay ku ugaarsanayso ardayda garaadka badan ee hannaanka sirdoon la jaanqaadaya gaar ahaan marka ay marayaan da'da 14-15 jirka oo ah xilli qofka aadamaha ay xamaasad badani ka buuxdo cid kasta oo doonaysa qofka inay waxa ay doonto ka dhaadhicisaana da'daas yeegato ubadkaas marka la ogaado waxa iyaga si gaar loogu diyaariyaa waxbarasho u gaara oo dugsigii sare iyo jaamacaddii la isugu darayo si garaadkooda aad loogu horumariyo hubab cusubna nooc ay doonaan baha ahaadeen ee ay u horumariyaan hubabkii hore loo adeegsan jirayna ay horumariyaan waxa barnaamijkan qorsheyntiisa ay laamaha ammaanka yuhuuddu ka fikireen kadib markii ay arkeen dadka yuhuudda oo ay aad hoos ugu dhacayso xamaasadoodii daaranayd ka mid noqoshada iyo wadeegista dowladda iyo ku biirida laamaha ammaanka ee nafta la hurayo barnaamijkaas markii la sameeyey kadib waxaa labanlaabmay xamaasada ay dhalintaasi ciidamada iyo laamahaas ammaanka ku gelayaan natiijo iyaga wanaagsanna way ka dareemeen waxa aad u labanlaabantay tirada dhalinta da'daas aynu soo xusnay ah ee u xiisa qaba inay ku biiraan laamaha ammaanka gaar ahaan kuwa teknoolojiyadeed dagaalka sibraaniga ah laanta 8200 la yidhaahdo ee sirdoonka ciidamada yuhuudda taabacsan iyo laamaha kale ee badanaa dhanka teknoolojiyadda u janjeera barnaamijkan awdiyam oo in muddo ahba laga soo shaqaynayay si hoosena loo waday ayay ugu dambayn bishii sebtembar ee idlaatay dowladda Israa'iil ansixisay iyada oo ogolaatay in si rasmiya loo dhaqangeliyo iyada oo ay sidaas isaga kaashanayaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda tacliintu ayaana barnaamijkaas sidaas loo dhaqangeliyey markii barnaamijkaas la shaacinayay madaxa teknoolojiyadda ee Mossad ayaa hadal xamaasad gelin ah oo ay siyaasiyiintu caan ku yihiin ka horjeediyey ardayda iyo dadkooda isaga oo leh dowladda Israa'iil waxa ay u baahan tahay dagaalyahanno cusub waxa qura ayna hor yaallaana waa inaynu caalamka kaalinta koowaad ka gallaa oo kaalmaha labaad iyo saddexaadina ma kaafiyayaan qaabka uu barnaamijkaasi basaasidaas yar yar u qaramaynaya waa in muddo 12 sano ah waxbaris lagu wado oo muddo 6 sano ah aqoonta dugsiga sare iyo aqoonta teknoolojiyadeed la isugu daro 6 sano ee dambena uu qayb ka ahaado tababarada jir ahaan iyo nafsad ahaanba leh ee basaaska howlaha adaadag loogu diyaarinayo 12 sano kadibna lasoo saaro qof Israa'iil mooyaane aan wax kale aqoonin oo garad badni iyo hiboolonimo uu u dhashay ay aaminaadaas 12 sano lagu shubayayna usii dheer yihiin waxa muddadaas ay tababarka ku jiraan gacanta ku wada haynaya laantaas ammaanka wasaaradda tacliinta iyo shirkadda horumarinta hubka ee Rafael wax kasta oo iyaga ku baxayaana waa u bilaash oo waa la kafaalo qaadayaa haddaba dhanka kale barnaamijkaas qaramaynta basaasiyada ah isla dad yuhuud ah oo badan ayaa dhaliilo huwiyey waxaana ay ku xuseen qofka in ay ka xayuubiyaan tababarada la siinaya anshax kasta iyo akhlaaq kasta oo aadaminimo huwan ayna ka dhigayaan robot ama dugaag shaqadiisa un gudanaya sidoo kalena waxa daraasado markiiba lagu bilaabay daraasaynta guud ee barnaamijkaas ku soo baxay in ay aad isaga hor yimaadeen garad badnidii ardayda lagu soo xushay iyo qaramayntii ciidanimo oo askarigu waa uun qof amar qaata oo halka loo tilmaamo aada qof aad u firfircoon oo garaad badanna taasi dhib ayay ku noqonaysaa garaad badnidaas lagu soo xushay iyo tababaradii ciidanimo ee dhalintaasi markii ay iska hor yimaadeenna waxa ay sababtay in 800 wiilasha qaramayntaas ciidanimo xamaasada ku galaa ay baxsadaan halka 12 habluhuna sidoo kale ay ka cararaan oo ay baxsadaan waxay doonaysaa Israa'iil ama Mossad inay soo saaraan dad aadaminimo ka madhan oo dugaag ah oo amarka la siiyo si xirfad leh u fulinaya wixii ay ku soo baxaanna cagta marinaya waana kaaska ay aqoonyahanada yuhuudda ahi ka gadoodeen ee ay barnaamijkaas u diidayaan
وانشحي أخلاق دو ومهوران سيئو قفكو آدمو نغضو هداينو موضوع عن دان كليس كتاقنو أدون كوبت كودو انتا أي وحبرشيدة كتشيران أي قيميان حتى مركز يردون كبلغي مادو المكس تابها الكلوتو هم أيو إنو كسوبح أيو أو وحتر أيو أيا لو ديرا ولو مكاني نما مدرا واللي مانا هنغطو إيه تاس لديجي دا إنغا هالفاسل أيا لي سوغو هورين أيا كنتون أرضي سيدا أي هالكاسي سوغو دح جيران أيا نكو دميان دو اسكول كاو هادانا چاما عدا إسلا هالكي لوغا سيان بقادا كدبنا وحاسوا بحاقو فانكل سوني هانو لسنين كران كيو وحكو قبصان لها وكخال خلصان يهي wax uu qabsadana aan garanay nimba ama ugu yaraan in waxa uu ku soo baxayo uu fahmo oo iyaga uu ku toosa ay ku adkaanayso waa sababta dadkeenu shaqooyinka ay hayaan badigood oo aanay ahayn kuwii ay ku soo baxayeen marka aad bulshadeena daraasayso badan kale inama oran kale shaqooyinka aynu hayno weynu ku soo baxayna oo qof waliba halka danta iyo dunyadu ay la galeen ayun buka shaqa galay ha ku soo baxay maaha kulli to e hanaanka saymoosad u qarameeyeen saraakiisha daada yar ee sirdoonka ah ee ay soo saarayaan dhowr qodob oo muhiim ah inuu barnaamijkan uga faa'iideysana ugu horeyn barnaamijkan ay abaabuleen sida aynu horeba u soo sheegnay waxa uu arrinkiisu yimi kadib markii ay ogaadeen inaan dadkoodi nafsadu hayn inay rafaadka ciidanimo maraan oo ay askar noqdaan oo ay dagaalamaan oo ay dhintaan oo qof waliba uu dantiisa raacday danka kalena ay ka daaleen dadkoodaasi inay dagaalkaas aan soo afmeeran kala hayn ee ay falastiiniyiinta la gelayaan sidaas uun isaga sii wadaan oo ay nasashada ka door bideen taasina ay sababtay in ay dhallaanka yaryar ee weliba markaas qaan gaadhaya xilliga ay ugu xamaasadda badan yihiin eegtaan ayna ka dhaadhiciyaan mabda'iyadooda haddana ay dhallaankaas 100% marka ay adkaysan waayaan ama ay fahmaan inaanay sidani dantooda ahayn ka yaacaan isla qodobkaasi waxa uu saameeyey maraykanka oo dadkiisii badanka mulxidiin aan waxba aaminsanayn ayay noqdeen ilxaadkaasina askartii ayuu dhex galay kadibna askariga waxa uu isweydiiyey maxaan u dhimanayaa maxaa sababay inaan naftayda huro ilaan sida ay aaminsan yihiin mulxidiintu nolol kale oo abaalmarinimo jirto ee waxa uu isweydiiyey maxaa nolosheydan kelida ee aan noolaanayo ugu raaxaysan waayey ee waqtigayga aan isaga qaadan waayey ee aniga rafaadkay baday maxaa iga galay dalka iyo calanka kadibna askartii aad ayay uga maageen kamaagistaasina markii uu maraykan daraaseeyey intaanu ceeboobin waxay sababtay inuu kasii hordego oo waa kaas hadba meel ciidankiisii kala baxaya ilaan fashiluu baa kasoo dhow ee ugu dambayntii hanaankaas ayay yuhuuddu u maraan helitaanka ciidan ugub oo ay samaystaan welibana dhalintaas waxay u diyaariyaan inay ku tababaraan dhanka dagaalka teknolojiyadeed si ay iyaga uga dhaadhiciyaan bal inay kombyuutaruun horfadhiyayaan ee aanay rafaad iyo dagaal gelaynin muhimadduna waa in hanaanka gaaladu uu mar hore jabay ee uu weli isa sii tiilayo hanaanka islaamka ahana aanu si buuxda u wada ogsanin balse la dhowrayo sannadaha soo aadan wasalaamu calaykum.